tababar lagu baranayay maareynta qasaaraha badan iyo daryeelka degdegga ah ee aasaasiga ah ayaa waxaa loo furay dhaqaatiirka kala socotay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA furitaanka tababarka oo socon doona maalmaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinka socotay wasaaradda caafimaadka hay'adda SODMA mas'uuliyiinta isbitaalka Madiina ugu horeen waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka Madiina kaasi oo ka hadlay muhiimadda tababarkan sadaa ogtihiin barnaamijka waxa ka soo bilaawday qaraxii soobe 2019 October sanad kore taasoo ma aragtay ka dhacday musiibo aad u ballaaran marka waxaan dareenay baahi weyn loo qabo mask casual training-ka sadaa ogtihiin isbitaal Madiina wuxuu ka shaqeynay 23 sano ugu dambeeyay dhaawacyada dhibkan maanta waxaan ila fadhiyay dhaqaatiir badan oo ka yimaada gobolada waxa ka mid ah dhaqaatiir ka jira isbitaal Madiina waxaan aaminsanahay kuwaas input badan inay training ku yeelan doonaan oo experience la share garan doonaan waxa kalood fursad u haysataan in maanta training kan isbitaalka lagu qabanayo hadii loo baahdo in practical training oo emergency laba talaabo ni jiro oo aad tii kirtaan ood ma aragtay aad xor u tihiin waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhamaan dadkii soo abaabulay waxaan aaminsanahay in maantaan hoolkan ma aragtay markuu dhamaado training cilmi badan iyo tobar badan bulshada dib loogu noqon doontaan wax wadin oo ma aragtay systemka isbitaalka wax weyn ka bedeli doono Dr. Cabdullaahi Muuse oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka oo hadal ka jeediyay furitaanka tababarka ayaa sheegay in hay'adda guul weyn ay ka gaartay inay dhameystirto waxyaabaha aasaasiga u ah ka jawaabida xaaladaha degdegga isagoo u mahadceliyay hay'adaha gacanta weyn ka geysanaya tababarkan waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay noqoto maxalli raada mid kamida wadamada maxalli raada hadda waana la tababara laakiin anaga inaan wax tababarno inaan gaarno aan maaragtay rajaynaynaa waxaan u mahadcelinayaa khubarada maxalli raada waqtigooda qaaliga u soo horay inay maaragtay dadkeena wax baraan dadkeenana waxaan kula dardaarmayaa in aqoontaas ay maaragtay noo dhaxlaan wadankan waxaa haysta cadow niman la dhaho shabaab oo maxalli raada musiibo ku ah dowladnimada iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa niman dadkii gubaya waa niman maxalli raada balaayo dhan maaragtay ummadii u horseeday waxaan rajaynaynaa marka dadkii ka gaashaanta oo maxalli raada dadkooda ka badbaadiya inaan noqono sidoo kale waxaan kaloo ku baraarujinayaa in roobabka iyo fatahaadaha Elino ay runtii la filayo dhowaan maalmaha soo socda inay wadanka maaragtay ka bilowdaan Maryan Maxamed Xuseen wasiir dowladaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday hay'adaha samafalka inay xoogga saaraan isbitaalada si ay uga jawaabaan baahiyaha degdegga maanta waa fursad weyn aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa hay'adda soo qaban qaabisay barnaamijkan waxaan ku sii dhiirigelinaa inay horu u sii wadaan muxuu u noqday joogto seminaarkan sababtoo ah ka shabal waa wax hadda aan u baahanahay dhaawacyo badanaa dhaco dhimasha timaado dadkii ayagoo la badbaadin karaa haddana aan muxuu ahayd loo qaban karin facility-ga u baahnaayeen aqoontii oo keeni karto waxaan halkan u soo istaagay in seminaarka aad qaadanaysiin aad dib kula noqotiin wixii oo muxuu ahaa dhibaato ka jirto inaad muxuu ahaa soo sheegtiin wasaaradda caafimaadka albaabadeedu waa idiin furayeen marka intaasaa idinku baraarujinaa isbitaal Madiinana waa mahadsan yihiin siday u soo qabanqaabiyeen horeha u socdaan hay'adaha samafalkana waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan isbitaalada Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabelle Muqdisho